madrasada Darul Sunna ee magaalada Tugbajala ayaa maanta waxa ay ardayda dugsigaasi wax ka barata u soo xireen imtixaanaadka teelamka koowaad ee madrasada Darul Sunna ee magaalada Tugbajala waxana ay madrasadani ka mid tahay madarista lagu barto quraanka kariimka ah iyo sunnaha nabigeena suubana ee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxana munaasabadaasi ka soo qayb galay culimada ugu waaweyn magaalada Tugbajala maamulka iyo macallimiinta madrasada waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata madrasada Darul Sunna iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan waa dhalinyarteena ay bunno barana kitaabka Ilaahay ee aynu ku dhiri gelinayno ayaa waxa weeyaan markaas aan jiray xasaran ino soo laa ayuha aljam'u almubarak uridu an atakallam alwasatiyya walwasatiyyatu min khasa'is al-ummati al-muhammadiyya wama adra min alwasati wa wasatu shay khiyaruhu wa 'adluhu qala Allah ta'ala waxaan ka hadlayaa waxa weey waalidkii wuxuu la dadaalaa carruurta qur-aanka oo waalidkii iyo macallinku ay isku xidhnaadaan madrasadan qur-aanka mooyaane iskuulladan iyo waxyaabahan kale u dhigana waxaa dhaafa qur-aanka ilmaha qur-aanka iyo diinta la fahansiiyo mirihiisa waa la aqoonaya waxaana muhiima inaynu ogaano shayga qofku qiimaha ku leeyahay wuxuu qofku qiimo ku leeyahay waa diinta inay sidaa tahayna waxaa ku garan kartaa bal maanta oo fiirso nimanka gaalada la yidhaa يعلمون ظاهرا من الحياة الدنيا وهم عن الآخرة مغافلون وعلى أي حسين يهين قار رش الدنيا يقانا لكن آخر ورك الآن هينين مرك إلى أي وحد المامي تبارك وتعالى إنهم إلا كالأنعام بل هم أضلوا سبيلا وحوله كلمة الذي تبارك وتعالى بل ويكم وسيا درها تنك عيسى فأني قوم تلجوه كرسي وتريم أنتي intaasi waa tii hore ee tiyo dabo lagu yaqaanay midna weydiiyay sheega ugu qiimo badan ee maanta ay u baahan tahay inuu oomanahay waa kitaabka quraanka barashadiisa iyo facal falkiis waxa waqtigii ilmaha yara kitaabka quraanka wax ka garanaya ama qofka waalidka loo yahay kitaabka wax ka garanaya inuu ka qiimo badan yahay qofka kale waxba ka garanayn xagga dhaqaalaha madrasada waxaa jira laba ardayda aniga dugsiga dhigtaa ardaygiiba waxaa ku bixiyaa ku riyaal baan ku bixiyaa fiigaas iyo dugsiga u dhigto waa hadda waa fiiga waxa weeyaan aan kaga bixiyay iskuulka nusa saacaha baska waxaas kuma jira meesha u dhigtaana waa Hargeysa su-aasha la weydiiyey waxa weeyaan waxaa laga yaabaa macallimiintu hadday 200 riyaal ka dhigaan ardayga imika halkan hadday 200 riyaal ka dhigaan alla maxay qaaliyo yeeray baa la odhanaya waa waqtigii nolosha noocay tahay wax kale aanu idin odhan maayo waa la kordhinayaa idin odhan maayo macallimiintuna u sheegi may odhan duruufta jirta aawadeed waxa weeya ka warhaya waxaa ugu kordhiya ama u kordhiya midna idin odhan maayo laakiin ka warhaya gabagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray maamulaha madrasada Darul Sunna ee magaalada Tugbajale Khadar Aadan waxaana hadaladiisi ka mid ahaa gaar ahaan badan dumarka waayo dumarku imika iyaguma malaha waalidkii aabbiyo iyo xilkii hooyaba haya waxaan xusuustaa maali waxay yimiday waalid aabba oo fii lacaga bixinayay dabeedna markaasuu yidhi arday baan fiigiisii sidaa ee qor gelina madrasadii laakiin madrasadu dhigto waqti gelin u dhigta ma garanayo dibadda markaasaan ku yidhi madrasada hadaba ma dhigtee wali madrasada oo dhigto soo gogo dib u noqo walaalayaal waxaan ogsoonahay madrasadan inay soo martay maraaxil fara badan ay tahay inay isla markaa madrasada ugu ballaadhan ee ka jirta madaarista ka jirta magaalada Tugbajale intay natiijooyin aad u fara badan madrasada hadda waxaa sida waalidiin badan inaga soo codsadeen aan rajaynaynaa inaanu furno galaas u gaara hablaha oo xereysa maadaama galaas inami jiro waalidiin fara badan ay naga soo codsadeen waxaan samaynaynaa galaas tumara insha allahu taala galaasna wuxuu qabsoomi karaa un marka la helo galaaskii lagu xirinayay ardayda macallinkoogii iyo ardaydii la xirinayay hadda waxay noo diyaar galaaskii ablaha lagu xirinayay macallinkiina way noo diyaar waxay naga maqano ardaydii ardaydina waalidiinta insha allahu taala diiwaangelintu si toos ah ardayda oo magaraynta waa Cabdiraxmaan iyo Diin Jaamac وعلمي محمد شامع فوق أن أرقى حرطة ستار تي في مقالة تقوى تعالى